waa rafaatonahay waa dhibannahay berigi saacan hadaa la yidhaaho cunug beec waa hadaa la yidhaha anaas koow iga yahay beeca waa shacabka tuulada daanyeere ee gobolkan shabeellada dhexe hoosna timaada magaaladan jowhar ee caasimada dowlad goboleedkan hirshabeelle hanaga soo gaaro federeeshinka hanaga soo gaaraano walaaca iyo walbahaarka haya ayaa xilligani sii kordhaya taasi oo ku salaysan fatahaadda webiga shabeelle uu ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkan hirshabeelle baabiyeyna dhul beereed baaxaddiisu aan la soo koobi karin xaalad nololeedna geliyey shacabkii deganaa deegaanada uu ku fatahay qaar ka mid ah shacabka tuulada oo warbaahintan sidi la hadlay ayaa sheegay in cabsida haysata ay aada u weyn tahay waxaana ay dalbadeen in laga soo gaaro oo dhinacaygay taagan yihiin hadda haddoo wax yar xataa oy ku soo darsamaan beledka waa buuxsama oo siimo aba hadda haayo muslimiinta dhan waxaan weydinaynaa inay naga soo gaaraan oy gargaar deg deg noo keenaan ninkan buldooska noo dhigin lacagou naga rabaa lacag qarash badan uu naga rabaa waa rafaatonahay waa dhibannahay berigi saacan hadaa la yidhaaho cunug beec waa hadaa la yidhaha anaas koow iga yahay beeca saacan ilmo la gada hadaa la yidhaha anaa diyaar waa nafteydaan baxsanaa anu cunug ma baxsanaayi ummadda soomaaliyeed ha naga soo gaarto madaxweynaha ha naga soo gaaro federeeshinka ha naga soo gaaraano haweenka meeshan ku nool waxay iska haysteen malax raggii meesha joogay sidoo kale habeen iyo maalin biyahaanay kortaagan yihiin waxaa maamulkii dadkii berihii laga soo qaaday ay rabaan xuquuqdii ama birihii naftadii shidaalkii wixii ku gatay in laga caawiyo dadkiina waxay iska haystaan malaha marka walaalayaal hay-adaha madaxweyneyaasha ee ummaddan mas-uulka ka ah waxaan ka codsanaynaa sida dhaqsaha badan inay naga soo gaaraan waxaan haysanana malaha marka waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed dadka masaakiinaan nahay dadka masaakiinta in loo gargaaro silaahay aayadihiisu ku faray in nala gargaaro nalaga soo gaaro waxaan umalaynaa birta annaga ma leeni oo maanta biyaha ku badbaadini dadaa iskale ninka iskalena waxau rabaa wixiisa inuu helo ana unukaynugu soo wajahantayn haddan la haysaa biyaha waa kuwa dhinacayga yaallo marka ununku baallaha aan gelinay dadkaanu waa dad maaragtay iska danyar waa dad dhulqodataa maanta dhulka ay qodaayeenna biyaa ka galay xoolaaley ma ahan waxay haystaan male hay-adaha samafalka iyo maaragta maamulaha dhan waxaan gaar ahaan codkayga ugu gaarsiiyaa madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe xuseen waxaan ka codsaynaa dadkan asigana wakiil uu ka yahayo dhammaan hirshabeelle wakiil ka yahee inuu tuulayaasha biyuhu soo galeen oy biyahaanu barakacsheen waa dad muslima waa dad iska dhulqodataa maanta gobolkalka shabeellaha dhexo beerihii laga qodi jiro maaragta laga tabca jira biyaa galay guddoomiyaha tuulada oo dhankiisa warbaahintan sidii la hadlay ayaa sheegay in cabsida ay ka qabaan fatahaadda ay tahay mid aad u weyn waxaana uu baaqu diray hay-adaha gacanta ka geysan kara ka hortaga fatahaadaha ee tuulada daanyeerey dhibaatadaana haysato tuulooyin badan oo walaalaheenna nala mida hadda tuulada garaash oo kale waa soo barakacday daanyeerey kusoo dul barako ay kusoo dul yimaadeen maxaa la yidhaahdaa daanyeeriidani waa barakac ummaddii meelay aadaan allah ha og ilaahay meelay aadaan ilaah u saalo biyaanna waxaan leenahay ilaah naga qabto ummadda ka shaqaynaysa ee ganacsata ah ee shabeellada dhexe ama dal ha joogaane ama dibid ha joogaane ayagana waxaan leenahay ilaah la garab galo marka waxaan idinka codsanaynaa jawaano inaan helno degmada jowhar iyo jawaano nagu tabarucdo waa ka rabnaa waxaan ka rabnaa kaalmo oo gaare waa ka rabnaa hay-adaha caalamiga ah ama kuwa maxaa la yidhaha NGO-yada oo maxaa la yidhaahdaa internationalka ah ama kuwa localka ahbo waxaan ka codsanaynaa walaalayaal ummadda inay wax la soo gaaraan meelay aadaan ma laha abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar